بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلي وصحبه أجمعين. أخي أرتقي مها بضن جالية دا كونفر أفريكا قارهان عرفك أمبا محانكو دا هذا ماشي أقوف قارة دا أفريكا كيب تاون جوغة له علماء الدين له أخيار أضيال أه له قناعسته دلن يروف ربضان برشدان سوامالي دا هل كان جوغتو inta holka ku jirta maahin laakiin inta kale ee dalkan ku firirsan ee meelaha fogfog joogto oo mararka qaar ka dhibaatooyinka ay la kulmaan baahda saxaafada bulshada Soomaaliyeed ee dunida daacaleeda ka fiirsanaysa barnaamijka inta waan salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh runtii munaasabadaha noocaan marka aan imaado inta aan rabo inaan dadka waxa aan qabo u sheego waxa dhinac socda amba la eeg inta aan jecelahay dadka Soomaaliyeed aan dhex imid waxa ay qabaan inaan dhageysto oo aan wax ku darsado amba tala ha noqoto amba tusaaleyn ha noqoto amba waxaan ku jiraa duco ha noqoto runtii dadka Soomaalida dad mudan in la dhageysto oo la dhuuxo oo la tixgeliyo ayay waayo dad noocaas ah aad iyo aad aan ugu farxay madaw adi adan ilaahay uga baryay inuu yaqbalo ducada ay soo maaray duceeyeen taas markan halkaas kaga baxo aawa wa aawa ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka meeshan joog waxaan ogahay ikhtiyaar kuma aanay iman duruf dalka ka jiray sagaashamaad kuma waxaan dhageysay nin Soomaali ah Lithuania ka dhacay Lithuania waa midowga Soviet dowladii ka go'ayay Lithuania iyo Estonia iyo saddex dowlad oo Jamhuuriyad Bahr al-Baltic la yiraahdo markii meesha uu tagay ninkii meesha laga wareysay wuxuu yiri gabay dheer u tiriyo iyada is yeesho ma laha cid ay ku eedaay oo ka dhaqaajinay u leeyahay afrikaanka nimid iyo iliga geeska halka aynu joognaana waa aakhirka Yurub markii hadda afrikaanka nimid iliga geeska halka aynu joogno waa aakhirka qaarada afrikaan joognaa runtii waa ku dhaqanahay dadku ay yimaadeen laakiin xanuun ay muujiyeen bahr al-ahmar intaad ka soo tagtay maabul mandab ka soo dhaqaaqday halkaan timaadid runtii dadka Soomaaliya xanuun ay qabaan ay muujinaysaa oo ikhtiyaaraysan ku imaanin oo waliba dadka boqolkiiba boqol ay yimaadeen xilligii Soomaaliya dagaalada ay sokeeyay ay aadka ugu qarxeen markay bilaawdeen malee laakiin markay aadka ugu qarxeen waa waxaan runtii aad iyo aad aan ku faraxsanahay in halkan idin ku imaado aniga dowladan ka sii tirsanaa daraasad baan sameeyay jiray dadkii Soomaaliyeed ee garaad leedahay ayaan soo arkay oo la soo kulmay oo siyaasad kala hadlay taas waxaan ka wada xadgalan oo xaaladaha la soo maray xarbiga koor iyo kadib dalka intii dagaalada sokeeyay aan dhahay inteeda badan gudahan joogay markay ay qarxeen ka bacdi 25 sano ayaa ay buuxsamaysay September koodeeda markii la gaaro sanadkan intii koraysayna hada dalka daraasadna waan ka sameeynaayay dadkii mas'uuliyiinta haysna waa arkay madaxdi Soomaaliya madaxweynayaasha kala dambeeyayna waan wada kulanay hadaan idin madax dhaafo waxaan ahayn in ciyaal arkay oo siyaas kala hadlay oo Cabdiraxmaan Tuur arkay oo Cabdi Qasim arkay oo Cali Mahdi arkay oo Cabdullaahi Yuusuf xilka daga arkay oo la shiray ee aan oo la sheekaysay oo la dooday waxaan ahayn in Shariif la shaqeeyay oo Xasan la shaqeeyay oo Farmaajo la shaqeeyay haanta way biyadeysaa markasto meeshay ka biyadeyso in laga karo ay tahay daadi iyo fursadi aan ku ogaalahay Ilaahay waa isii garaadna waa meeshiisi madaxdi aan la soo shaqeeyay ciil uma qabo ayna uma rabo ayabayna uma rabo laakiin wixii ka qaloocday iyo sababta ay u qaloocdeen inaan ogahay baan aaminsanahay kulli qaladaadka hore kuma soo celin rabo wallahi aanu ku soo celin rabin qaladaadka hore iyo meesha ay caado ku lug beeli jirtay marka iyagina ma rabo inaan idhaahdo dad xun baa idin soo hormaray oo dunida ka gadisan oo dhibaato aad la soo darisay waayo waxa nagu filan maanta meesha aan joogno meesha aan uga dhaqaaqi lahayn madaxda timaadana waxaa la gudboon waxa ay wax ka galaan inay ku dhaqaaqaan waxa aanay waxba ka gelin inay iska daayaan maalinka uu joogo iyo maalinka soo socda ayaa qofka madaxda loo doortay dhibaatooyinkeeda taariikh ahaan dalka inuu soo qiimeeyo looma dirsan qofka madaxda ah dadka Soomaali guud ahaan waxaa la siman inay taariikhdooda la heshiiyaan
madaxda idin soo xukuntay iyo say idin soo xukumeen waa xilliyo aad lahaydeen, waa xukun Soomaali wax xukumaysay, waxbaa ka biyadeeyey, wixii biyadeeyey in laga leexdo, wixii saxnaaday in la aado oo la abaaro. Xukunadii iskaga dambeeyey waxaan uga goos qabi jiray inta badan markii la warwareero kacaankiiba ha laga dhaxlee tala xumadaas. Waxaa la dhihi jiray kuwa horaa qaldanaa oo kuwa horaa xumaa. Qofkii xafiiska yimid xaalkii laga rabay, xaajadii laga rabay iyo shaqadii laga rabay meeshuu kaga mashquulaa wuxuu ku mashquuli jiray kuwii ka horreeyay inay qaldanaayeen isaguna uu cajaa'ib leeyahay. Dadku marka dambe waxay qaadanayaan naftaada inaadan cajaa'ib lahayn. Marka taas in aan ka leexdaan go'aankaygu yahay. Soomaaliya saddex arrimood asaasiga ayaa jira. Saddexdaas arrimood asaasiga waxay tahay dayac xagga amnigaana waa jiraa, dayac dalka iskuhayntiisaana waa jiraa, dunidii oo la noolaa la'aan ahayn way jirtaa. Amba haddaan idhaahdo siyaasad amniga ku salaysan oo madhalays noqotay oo maalinba maalin ka dambeysa kasii daraysana way jirtaa. Dalkii iskuhayntiisii iyo isu soo dhoweyntiisii iyo isu maslixiddiisii oo marxaladihii aanu soo dhaafnay mararka qaarkood kor u kacay oo soo hagaagayay, marmarna qaar ka degayay, maantana joogto meelahay ugu hooseysayna way jirtaa. Dhibaha ayaa jira. Arrinka kale waxa uu yahay siyaasadda arrimaha dibadda waa fan, waa farsamo, waa cilmi, waa sooyaal, waa caqli in la isugu geeyo, waa inaad dunida fahamtid, waa inaad isfahamsiisid. Iyadana markasta nooma toosi jirin ama inta badan way naga qaldanaa jirta, waxa ka qabashay u baahanta. Haddii xagga amniga aan u imaado, Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel runtii aad iyo aad u guracan, waa meel aad iyo aad u dhibaataysan, waa meel u baahan inaan ka gudubno oo aan xallisano waxyaabaha joogo. Dowladdayda aniga aan ka tirsanaa waxyaabaha aan ku kala aragti gadisnayn bay ka mid tahay. Macnaha in cadowga iyo saaxiibka iyo midka wax kula leh kula tartamay iyo midka ku diidan ama ku dilaya ama duminaya ama dalka dantiisa aan ku taagnayn in la kala garan waayo xoogaa runtii aad iyo aad ayuu xanuun badnayd oo in laga celiya in maaragtay laga leexday ugula habboonayd. Maantay Soomaaliya waxaa nahay dal aan amnigiisa gacanta ku haysan. Waa ceeb. Adduunyadu waxaa la ilaalinayaa jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Ciidamo ajnabi oo kumaan kun ah oo 22 kun kor dhaafay ayaa dalka Soomaaliya gudihiisa jooga. Ciidamadaas waxaa rabaa maalmaha ka mid inaan u diyaar garoono inay dalka ka baxaan, annaguna aan amnigeena qaadano. Wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeeya kuwa ajnabiga ka matay xumo, laakiin siyaasadda amniga lagu howlgelinayo ayaa ka gadisan siyaasadaha kale. Waxaan aaminsanaa in luqadda waxaan soo maray mararka qaarkood xusuusan dib u celinaa. Laba sano xiriir ahaan waxaan ka shaqeynayay ciidamadii Soomaaliya, xiriirihii baan joogta ku ahaa. Ciidamada waxay ka mid aysanaa jireen xataa erabixinta galabta markii oo waardiyaha la saaray ardayda iyo waxaa la saari jiray oo maxaan kula difaaca qaranka mar isku waardiyaha ayaa la saaray. Kelimada sirta ah ee loo sheegay iyo khudbada loo jeedinayo, haddii uu Hiil Weyne joogo, haddii uu Dayneele joogo, haddii uu joogo Kismaayo joogo, haddii uu Baydhabo joogo, askarigaasi galabta waardiyaha marka la iskaara isku luqada ka bixi jirta. Annaga markaan ciidamada tababarka aan dhamaysanay dabrid baana la geeyay. Cadowga naloo sheegayay oo tabeelaha markaan dabridaynay xeradan joognay iyo xeryaha kaleba laga sheegayo dadka la baray isku hal nooc buu ahaa, isku hal luqad bay ahayd. Hadda xaalku waa kharriban yahay. Dadka waxaa loo sheegaa waxaan cadow ahayn inay cadow yihiin, aagga ay geel lahaayeen aagaan ahayna waa la geliyaa, iyadoo magaaladii Muqdisho iyo hanaankii hanashadii iyo wadooyinka ay go'an yihiin ayaa ciidamadii Soomaaliya inta la daadgureeya gobollada la geeyo haya. Xajka culammadu waxay yidhaahaan fuqahada, hadda sheekhna waa ahay fuqahadu waxay yidhaahaan xajka, shuruudda xajka iyo shuruudda jihaadku isku hal yidhaahdaan, hal shay bay ku kala gedisan yihiin. Halka shay ku kala gedisan yihiin waxa uu yahay xajka waxaa loo shardiyaa wadada inay aaminta, haddii wadadii maaragtay la isku dilo oo la isku dhaco oo jidgooyo ay ka jirto oo gaayidka la raacay khatar uu yahay, xajka lagaama rabo, istidaacadi ma aha. Laakiin wadadu inay aamin tahay shardi uma ahan markaa jihaadaysid, ma la garta.
marka ciidan inta la qaado dayuurada lagu qaaday oo dhulka la marsiin karin tababarkiisa iyo tayeyntiisa iyo siyaasadkiisa ayaa wax ka dhiman yihiin waxa dhulka lagu xirxiro ayaa garabka la saartay halid ciidanka si aad u howlgelisid waa inaad marka hore dhistid ciidan aan wadada af gooyo mari karin oon wadada balcada aadi karin gadal lama geeyo dayuurada inta lagu qaado waxaa la rabaa waxa ay tahay marka amniga markii laga hadlayo siyaasadda iyo caqiidada dadka la baraya asalka ah taas haddii ay ka maqan tahay dagaalka mararka qaarkood waxaa la yidhi dagaalka waa sharciga qawaaniinta markan la baraya waxaan kugala saari jiray waxa dagaal sokeeye la yidhaha iyo dagaal caalami waxaa la yidhaha dagaal sokeeye hal calan hoostiisa ciidan jooga ama dad jooga markay isdilaan dagaal sokeeye la yidhaha gada dagaal sokeeya ka socda dalka soomaaliya dagaal sokeeya ka socda saasaad ogaanaysaa adigoo dowlada marka dagaalka sokeeya dadka waa laga maslaxaa looma geeyo siyaas daraaddeed amniga ma sawirka aan ka qabo waxay tahay dadka dadka dilaya duminaya in dalka laga qabto dadka siyaasadda isla leh hadday iskhilaafaan inaan qoriga aan la xasuusan oon ciidan la xasuusan laakiin wadahadal iyadoo fariisi la xasuuso oo lagu dhaqmo amniga taasaan ka aaminsana isku haynta dalka waxaan ka aaminsana soomaaliya qofka waalka ah soomaaliga ah siyaasadda waa kulaleeya dalka ayhiisna waa kulaleeya qofka kaa hoos shaqeeyo wadaniyadda ma dheerid qofka xilalka kaa hoosahaya kama wadanisanid waxaa laga yaabaa xataa inaadan ka aqoon badnayn ama adan ka garaad badnayn xilalkaa kala sarreeya xurmayn iyo xushmad iyo israadis wax ku habboon waayo markii laga hadlayo dalka siyaasaadkiisa iyo isku hayntiisa gobollada dadka jooga oo ama maamul goboleedyo ah ama madaxweyne maamul goboleedyo ah iyo wasiirada iyo dadka adiga ku diidan adiga haddow ku diidan yahay dalka cadow kuma ahan waxaa laga yaabaa birita inuu yimaado sidaa adiga wax u maamulaysa si ka fiican u maamulo sidaasaa laga yaabaa sidaasaa waxaa loo baahan yahay is-aqbal ayaa waxaa iskugu soo noqon kara dadka isla socoshadiisa ay ku jirtaa caawa arrin baan idinka sheekeynaa 1994 ayaa allah u naxariisay maxamed ibraahim cagaal waxa uu yimid magaalada qaahira kabacdina wuxuu tagay alexandria alexandriaan uga daba tagay warar badan uu sheegay waxna waan soo qornay waxna way dhinaayeen laakiin waxaa igu yaab badneed waxa uu yidhi midnimada soomaaliya waxaan hubaa midnimada soomaaliya waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo inay maalin maalmaha ka mida soo noqonaysoon la celin karin laakiin jidka loo marayaa qaldan waa hadda odagii oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ka ahaa oo somalilan amniga iyo ammaanka iyo isla socodka ay leedahay ninkii xididada oo dhidibada u aasay waay inay soo noqonaysaan aaminsanahay yiri siyaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka iskhilaafay masalan in aan ka fahamno annagaa iskhilaafsan amba dalkii maslaxadiisaan isku khilaafsannahay ee mid khaa'ina iyo mid kale inaanan isu sifayn waayo markaas naga dhammaan mayso dalkii isku hayntiisa marka waa wax u baahan in la dhiso kalsooni kalsoonida dadku ma fiirinayaan bishimanka ah kaliya ma fiirinayaan laakiin habdhaqankaagay fiirinayaan habdhaqanka u dhaqmays ayay fiirinayaan hadday ka dheehdaan hagardaamo iyo inaad wax isdaba marinaysid ku yeeli maayaan tuunkaagay dhagaysanayaan habdhaqankaagay fiirinayaan taariikhdaaday fiirinayaan dibindaabyo iyo kala dirid iyo lugooyo haddii ay kaa dareemaan way kaaga tagayaan wallaahi billaahi haddaad tidhaahdaan kaa yeeli maayaan waxaan ka xumahay kalsoonidaa maanta way dhaawacanta waayo waxay ku dhaawacanta go-aano badan oo dowladda soomaaliya ay qaadatay ayaa waxay dhaawaceen arrinkaasay dhaawaceen waxa ugu horreeya dhaawacan waxay ahayd xiriir dhib badan oo wadahadal ku salaysan oo isdoonid ku salaysan oo somalilan muddo soo socday ayaa jiray markay arkeen in kaalmooyinka laga celinayo kaalmooyinka annagana lasoo mariyay la leeyahay oo ay arkeen xoolihii ay dhoofiyeen in xoolihii dekedii jidda ay u xayiraanayaan documentis dowladda soomaaliya ka imaanaya oo documentiska la bixi waayo aada loogu dhibtooday wixii meesha ay joogeen waa ay kasii durgayaan si kale haddaan u yidhaahdo sacuudigaan joogi jiray 2015 markaan tegay
dhibic shan malyan oo neefay dhoofis. Inta badan Saudi Arabia la geeyay. Waan la fadhiisay, waxay yiraahdeen ilaa 10 milyan oo neef dalkan la keena. Inta ugu boqolkiiba 30 ama boqolkiiba 3 dalal Soomaaliya keenta. Number one way inaa ku dadaalatiina loo baahan. Saw ku rusiis ma lahaydeen. Waan kala hadlay, waxaan rulay waxaan rabaa inaan kaloon ku darro oo mosk iyo waxyaabi aan ku ahayn aan ku darro oo suuqa salba furo. Okay, yiraahdeen jid la soo maraa jira. Waxaa la kulmay ganacsada mid ka mid ah. Xoolaha dhoofsan jira. Markab waxay sameeyeen 182,000 oo neef halkii mar qaaday. Australia xoolaha looga soo raraa, markii meesha la geeyo neefkaasi 6 kilo ku dhisay hilib ah oo markii hore caws iyo buunsho iyo biyo ahayd. New Zealand hadana xoolo uga yimaadeen. New Zealandeysku waxa shardi markabka markii neefku ka dagay inuu neefku ordi karo. Anaga maraakiibta xoolaha lagu qaadan maraakiib noocaas ma aha, maraakiib quality go'da u liito waa. Laakiin meesha u dhaw xoolaheen isaas ku yimid oo cadibna oo isla markii tagaa in la dajiyeeyay ayaa dawladda Soomaaliya gacanteeda ku xirbay xanuun waay soo saasba xoolihii Soomaaliya oo saas u cadibna inay si xayirmaan xanuun waay intaas waxa ka gadis Nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxa uu ka hadlay xoolahaas uu ka hadlay waxa uu in Allah kataba al-ihsan ala kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu al-dhabha وليحد احدكم شفرته وليرح ذبيحته وقال هذا نيوزيلاند نيوزيلاند غان كان اي سو ساري سنف كان اردو اه وحولي لو رايحين النبي صلى الله عليه وسلم وحكس وحا واجب كان ان لو ناجي حتى هدي قفك دي لو حكمي ديلك لما امره ولا حكما ساس اوغاد دولته ديل ما امران ديلك محكمه حكمته مدحوينه واسي هوبيا marka soo saxiixa dilkan idaariga ah ee go'aanka ah ciidan inta ma loogu dir hala dilay qof meel ay ku qorantaa male waa dhaqan oo waxaan ku jiraahdaa ilbaxnimada hadda jirta aan la qabjan qaadi karin diinta islaamka iska dhaaf marka inna allah marka waxa uu nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii aad wax gowracaysan habka uu gowracaysan hagaaji midkiin midid ha afaysi midi oo saawiraya neefka lagu girgirin dabiixada neefka uu garaa gowracayna ha u raaxay nafku nafad ka arsanays ma aha mid aad cid u qabto ma aha laakiin sunnatullahi fi khalqiya waxay tahay inaad xoolaha lagu xalaalay oo aad gowracid ka horna ha dhibin biyaha iyo buunshada iyo cawska nasashada ku dhibin marka gowracaysan hanaankaad gowracaysa ku dhibin saasa nabiyullahi muhammad ka dardaarmay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dawladayna khilaaftay mana qumanayn arintaas taas markaan meesha soo gaamaado dalka isku heyntiis aan ka hadlaa wali dalka isku heyntiis maamulada iyo hanaanka hal maalana wax bay calaamad u yihiin anigu hadda ka horan soo koobayo anigu wasiirka warfaafinta ah wax la iga weydiiyay markaas ay xayir maamul goboleedyada waxaan u aqaana madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaan u naqaana mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed mas'uuliyad mudaysan ay u dhiibteen dadka Soomaaliyeedana lagu xurmeeyna in lagu la macaamilo maadaama saas loo doorto walow fiirsada waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed shufta ma ahan qaran dumis ma ahan qaab darra kala dad wada ma ahan dad Soomaaliyeed u idman oo awood u leh ayaa mas'uuliyad muddo ku kooban 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto ayay u doorteen dadkaas iyo dawladda dhexe labada waxa raa inay ku guuleysaa inay wada shaqeeyaan in la soo kalaad ka dalay isba dir marka dalkeena waxa dalkeena waxa isku la jiri kara isxurmeynta iyo isxushmeynta waxa la qortay waa lagu dhaqmo waxa la qortay hadii laga leexdo aafaatimaad kursiga ku fadhiisay jaangooyadiis waxa iska leh dastuurka iska leh iyo waxa lagu heshiiyay hadii aad ka yaraato asagu saas umata qof kala maamulo la yiraahdana waa ceeb hadii oo kugu yaraadood meelo kale inaad gacanaysa u baahatana waa ceeb kale taasna waa wax dalkeena la gudboon oo in laga shaqeeyay ay tahay mid ugu dambeeyso waa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamka anaga yeelanayno waxay la tahay iyadana sadeedana arrimo qaan gaar in laga sameeyo u baahan tahay dawladaha adduunka anaga waa la wada macaamili karnaa hal dawladda Soomaaliya la yiraahdaa maslaxada la ilaalinayo maslaxada nidaamka talinayo ma ahan
maslaxadda ummadda Soomaaliya ay leedahay xiribo xiriir ku ogaan faa'iido badan yahay in la ilaaliyo u baahan yahay. Soomaaliya waxay mudan tahay xiriiro wanaagsan oo dunidu cidil ay la yeelato. Sii kale wanaagsan, sii kale dhow, sii kale xooggan ay u baahan tahay. Suldada qofka qabtaan inuu garan karaa la rabaa saas. Haddii uusan garan karin, meesha waa lagu hungoobay. Waxaa ku riixa waxaa la rabaa inay noqdaan dadkaaga waxa u danta ah, inaysan noqon karaamadaada shaqsiga ah, kibirkaaga shaqsiga ah, rabitaankaaga shaqsiga ah, amba mid gruub ha noqdo ama mid qofeed ha noqdo. Waxaan qabaa muddo usoo joog baan ka qabaa siyaasadaas arrimaha dibadda saddex sano iyo ma ahane muddada aan soo galnaba inta badan dowladaha waxaan kala shaqaynayay madaxweyne xasan xataa waxaan kala shaqeeyey la taliyay xagga arrimaha dibadda ah. Kahor xataa waxaan malafaad gaar ahaan dowladdii kasii horeysa la qaban jiray, safaaradan kasoo shaqeeyey oo safiirnimaan kusoo shaqeeyey oon ku guuleysanay. Taas markaan halkaas kaga baxo, Soomaaliya hay-ada nabadgelyo dhisanay u baahan tahay, hay-ada cadaaladeedoo la dhisay u baahan tahay, hay-ada waxay u baahan tahay dhaqaalo la dhiso. Dhallinyarada Soomaaliya oo badaha iyo bariga ku dhammaanaysa ayaa waxay uga baahan yihiin dalka in xal loo helo. Waxaan rabnaa inaan noqono ummad dalkeedu ku filan yahay oo dadkeeda ku filan, dalkeeda ku filan, dalkeeduna ku filan yahay. Oon meelo kale inay ka aadaan u baahnayn, iyaga dhanna uu ku filan yahay inaan noqonaan u baahannahay. Waxaa Soomaaliya waa inaan arag dal aan mudannahay, isaguna na mudan, dad ahaan noo mudan. Dadkaasi dhallinyaradooda haddaan tacliintooda lagu dadaalin oo shaqo u abuuridooda lagu dadaalin oo kale nabadgelindooda lagu dadaalin oo walaalayntooda lagu dadaalin, arrimahaasoo cidil meeshay ka baxayaan, in waxay noqonaysaa Soomaaliya si hadda lagu yaqaano ay noqoto meel socdaalka sharci darrada ah caan ku ah, oo dadkeeda dal dadkiisu ka qaxo inaan sii ahaan. Waxaan mudannahay inaan sii ahaan. Saasi loo helo waxaan u baahanahay shimbir caaniis ma ah, laban casuur ma ah, tala wanaagsana u baahanna, daacadnima u baahanna, dadkoo runta loo sheegaa u baahanna, damiir noolay u baahanta qabla daali kulli. In wadnaha qalb damiirkaaga uu nool yahayo aada u fiiriso ubadka soo Soomaaliya, tacliintiisa iyo caafimaadkiisa, kuwa adiga dhashooka inaa u fiirisa u baahanta. Waxaan ka sheekeynaya waxaan la samayn kari ma ah, wax macaanoo badanaa laga sheekeyn karaa, laakiin ka sheekeyn maayo. Waxaan uga sheekeyneyn dadku inay dowladu inta uu ballan qaado uga baxdo way ku hungoobeen maalin dhaweedaan hadla markii murashaxnimada aan sheegay commentiska nin ka mid ah wax soo qaray. Markaas wuxuu yiri waaba haddaan siyaasi dambe rumaysto, yiri dalku siyaasi la'aan ma laha oo madaxweyne la'aan ma laha oo ra-iisul wasaare la'aan ma laha, laakiin waxaa la rabaa wixii loo sheegay dadka in looga run sheego, wixii socon waayo lagula soo socdo, lagula soo noqdo, la yiraahdo waxa iyo waxaabaan ballan qaaday amba sibay iga noqotay oo ma socon karaan la yiraahdo. Laakiin dadkan maxay kugu raaci karaan? Maxaa macaan, maxaa balaaqa ah inta loo sheego birita looga baxayo? Dhibkaasay leedahay inay dadku inta fadhiisaan oo ku fiiriyaan aysan kula dhaqaaqin ay leedahay. Aniga waxaan rabaa dadku ayaana ifiirsan inay ila dhaqaaqaanaan rabaa, inaan dhaqaajiyaan rabaa. Daacad bay iga tahay, wax daaqadayda ka badanna ma ballan qaadin, mana ballan qaadayo. Waa mahadsantihiin. Waxa kale su-aalahan uga jawaaba. Asalaamu calaykum.